dhalinyaro waa kan application qaabka loola soo degayay markood wax tagaysa Chrome Play Store looma baahna Chrome markaas ugu dhufatid application kan qoro oo aan ku tusi doono waa kaas looga xitaa waa ka ay ku qoran application markaas ugu dhufatid waa ka download ku soo leeyahay download si taabso download markaas ugu soo dhufatid download sida 20 MB waa la sii deg daba application markaas ula soo degtid ka bacdi oo mobilkaaga saas kugu soo dhex galo oo yani appskaaga ku yimaado mobilkaaga ku yimaado wax laga baahan Telegram ku laabatid Telegram marka ku laabatid wax tagaysa channelkayga linkiga aan ku soo diray linkiga saas ugu soo dhufto saas ama linkiga ugu soo dhufso marka linkiga saan ugu soo dhufatid saddexdan app ku soo kala saariya Google Store iyo app Kibiro iyo Play Store ka dhexta oo hadii la soo degnay oo application ka dhexe falaarta kugu bahalkeeniyo application markaas aad tahay always dheh markaas aad ka bacdi application saan kugu soo baxaya ina fahantaan isku daya dadna waa ka install dhaadhaysa hoos application ka real rush ali yiraahdaa waa ka install markaas aad u dhufatid uu ku soo degayaa MB-yadaas dhamaana ma fahantiin waa ka ku socda application ku soo degayaa hadaba application markaas aad ula soo degtid ka bacdi oo saan kugu soo dego oo yani install soo dhahatid dadna halka open ku qorantaa taabsanaysa open marka taabsatid application ina fahantaan isku daya muuqaalana waa daawan kartaa gamesna waa dheeli kartaa ma fahantiin marka wax kasta waa tusinayaa ila joogo okay application markaas kugu soo baxo meesha falaarta si taabo falaarta markaas aad taabatid waa ka falaarta si taabo ma fahantiin markaas kugu soo baxo skip iska halkan meesha skip tastaabo dadna allow dheh allo marka dhayd waa ka muuqaalada saan u daawaa lagu leeyahay ma fahantiin marka waa kan process ku horeeyay meesha lacagta yani muuqaalada ka helaysid waa ta meeshaas kore fiiri oo guduudan oo yani khad ka soconaya waa ta lacagta halkaas saas kugu socda yani muuqaalka marka daawanaysid kooniska saas kugu socda markuu yani saa khadkaas u dhamaado khadka jaalaha oo soconaya markuu saas u dhamaado waxa lagu leeyahay taabso dadna lacagta kooniska kore ku tagaysa waa kaas falaarti kugu gudiyaan marka koowaad markaas aad taabsatid ka bacdi ha tagin wali wax lagaaga baahan yahay 0.1 heshay sug wali application ka yani akoonkaaga wali free maahan ina free garanaa rabnaa okay daba markaas aan halkan ku keeno meesha next iska taabo next iska si taabo steroid wax ku tusinaya tastiga wax ku tusinaya dadna balance-gaaga waa ka sare hadii halkay ku jirta oo koonisa wax u dhigantaa 0.1300 ku jirta oo koonisa wax u dhigantaa 0.13 senti marka in waxna akoonkana free garanaa qaybta users ku qorantaa taabsanaysa oo hoose hadaba qaybta ugu muhiimsan waa tan meesha user ku qorantaa taabso dadna halka finish iska dheh user marka ku qoranta halka login account ku qorantaa taabso oo waa tan akoonkaaga ina yani login gareysa rabtaa oo yani free ka dhigatid dadna gmail ka ku xiro gmail kugu xiran login taabo markaas aad taabsatid ka bacdi confirm dheh oo meesha guudan taabo markaas aad ka bacdi wax yar sugu ku soo baxa gmailada taleefanka ugu jira ku soo baxayaan dadna waa kaas saas kugu soo baxayaan dadna ani kan salaan taabsanaya hadeertaan kan salaan markaas aad u dhufatid يعني isaga si automatically u galay ma fahanteen akoonkaasi automatically kugu sameysmaya waa kaas marka inaad u fahantaan isku daya akoonkaaga yani sameystid waa muhiim marka waa ka akoonka hadir ku sameysan yahay waxa rabtid isticmaal kartaa ma fahanteen